لو قفك بلان وعلي هاي ووحي اللي وحي الشيئي نبي وحي صلى الله وسلم علي المسلمون على شروطهم وحي اللي وحي الشيئي تسوركم يلقار كابوها المارتي إن لدى ما يستيرو أصيبره وعلى بدلي إنتي لدى ما يستيري لها ولا أن موقف لك قاعدة تيكون في أبريل مركي المرية دولتي دحاي كبح لي وحي تتكك دحيي حريك يسكو هاي دلك وفيدراليزم في أي تورطي ولا أنت فيدراليزم كي اللي سكو سوى النقر أيو danaheeda gaar uga tashanaysa ayada ismaamulaysa waxay la shaqeyn doontaa soo dhaweynaysa cid kasta oo Soomaaliyeed madaxweynayaal hore ra'iisul wasaareyaal hore siyaasiyiin dawladaha dhulaha xubinta ka cidii dastuurkii hore ku shaqeynaysa aaminsan oo golna waa la shaqeynaysa waliba gobashii ay digteen wali waa fidsan tahay Soomaaliyeed waa gartay inkastoo aanay si xaqiiqo ah u soo ifbixin balse waxaanu xuku haynaa in madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu dhawaan qaban qaaminayo shir weyn dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo ah shirkii madasha wada tashiga shirka hadii dawladdu kugu yirtay ma ka qayb gali doontaan hadda waxa meesha qaala horta dawladda dawladdi hore ee dhexe dastuurkeedii markuu meesha ka baxay mandate-keedii meesha waa ka baxay anagu dawladdu ay jirtay ma aaminsanayn horta yaanu yiraayo aanu muxuu ahaayay wal xajoonayna soo inay sharciyada ku soo noqoto maaha waa gartay marka kama qayb gali doontaan in sharciyada ku soo noqoto ayaa ka horeysa oo ay sharciyada dadka u dhaxeeyay dastuurka ahaa oo wax lagu qaybsado 4.5 wax lagu qaybsaday weli qof iyo cod lama gaarin wax lagu qaybsado dastuurka lama dhameystirin inay dastuurkiina beddesho dawladnimadiina ka talaabaxdo kaliged ku takrifasho wixii ku lahaa way ahayd mowqifkan uu ka qaadanay marka waxaa la rabaa marka hore in iyagu horta xayndaabkii dawladnimada Soomaaliyeed inay ku soo noqdaan wax yar oo gaaray abaalushiin cid kale qayb gelaysa kulay oo bidlaan ah ma jirto ilaa inta xaqiiqda ku soo noqonaya dawladnimada idinkuna shir baad ku baaqdeen marka shirkii aad hore ugu baaqdeen macneeda ma wuxuu yahay dawladdan inay qayb ka ahayd shirkaasi wuxuu ahaa madaxweynuhu waa yimi ra'iisul wasaare ku xigeenkiisu waa yimi golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadii badan oo kamid waa yimaadeen madaxweynayaal hore ra'iisul wasaareyaal hore Soomaaliya oo dhan geeska Afrika madaxweynuhu waa aqbalay gogashaas waraqaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisu ka tegay ajendaha in la nidaamiyo kadib buu iskii uga tala baxay isagu madaxa marka hore aanay niyad ka ahaa inay gobolkaga ka fadhi kaga kacway ka ahayd marka ika uu aqbalay dhaqa Soomaalina maaha haddii lagu marti qaado aad martiqaadka aqbasho inaad iskaa uga baxdo cudur daar la-aan waxa weeye dhaqa Soomaali ma ahayn marka anagu gogashaasi waa noo taagnay madaxweynuhuna uu aqbalay warwareegun buu kaga jiraaya marka dee isagay u taala waxa uu maartay xilliga jawaab ka bixi doono waa gartay mar haddii idinku baad leedihiin shirka ay dawladda dhigta dooni mayno sidee suurgal ku noqon kartaa idinkuna shirkiina inay dawladdii dhameed dabcan idinkaga soo qayb gasho ileen dalka dawlad baa ka jirto federaal ah maamuladana dabcan doorka waa looga horeeya marka la eego dhanka maamulka arintu heesta geer way kala horeysaa oo dhacaysay kala sareeyaan baa loo kala guraa markii maraysay bishii February la marayay oo haashirkii la isugu yimid magaalada Garoowe la isugu yimid oo cid waliba joogtay madaxweynuhu joogay oo waxa lagu ballamay gogol baa lagu ballamay madaxweynuhu waa aqbalay dowladda xana way aqbashay shirkaasi saar u dhicin madaxweynuhu inuu dastuurka bedelo oo qaraasi siyaasadeed iyo qaraasi dastuurka uu dalka geliyo ku talagal bay ka ahay si aan loo heshiinin oo Soomaali wax isugu raacin oo wax isaga u gaara uu samayso intaasay ka ahayd madaxweynaha marka waa dhamaaday mashruucaasi waa dhamaaday waxaa la isugu yimid doonaa la isugayaa markay dawladda dhexe ee hore dawladdii dhexe ee hore hadda dawladdooda kama jirto dawladdii dhexe ee hore markay miirsato oo ogolaato sharciga dalka ka dhexeeya dastuurka ay isku hayay markay ogolaato la isugu yimid doonaa wixii lagu heshiiyana la isugu yimid doonaa wax u gaara dawladdii hore dhexe madaxweynihii hore wax u gaara la isugu yimid maayo dabcan waxaa jirta xoga badan oo ku jira warbaahinta iyo baraha bulshada oo dadka qaarkiina ay ku sheekeeyaan taasi oo ah in dowlad goboleedka Puntland ay doonayso waxaysan rabin maamulada kale ee dalka ka dhisan marka eedaasi idin la jeediyey maxaad uga difaacaysaa maamulka wasiirka ka tahay walaal maamulada kale waxay doonayaan iyaga u taala waxa way afti uga looma adeego iyaga danahooda ka hadlaya laakiin danaha Puntland baanu ka hadlaynaa danaha Puntland dastuurka meel gaarka ah madaxweynihii hore uu tuurayna way ku qoran tahay dastuurka Puntland way ku qoran tahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland baa xaqiijinaya waxaanu doonayno qodobka 142 ee dastuurka ku meel gaarka ah waxa ku qoran
إلا أنت اللي سواف تشينيو وبارتي لا سينيو مارتي دستور كميلجار كا دولة دي هي تشري وحبين كا دولة فدرال كو وحي هاي سنة يان ورهانا يان أولها وسينيو دستور كود دستور كدولة بدلان قطب كافران فرقدا كو لبا صدح أفر حقوعا بدلان إني أول دولة يران يسو إتكي بسو معمول يسو إنتا لا سينيو dastuur ka kumeel gaarka budna wax kaasi afrika weeyo wax laga asixinayo halkaas ay haareysa marka waxay waxa la sugeeyay si ay hore u soo socoto muddo badan ilaa 2020 ka soo socotay in hore dastuurka la meel bariyo la maarta la dhameystiro afrika weeyo la gaarsiyo wadaroga lagu asixiyo dadka Soomaaliye wax ku qaybsadaan insha Allah dalku digo qof iyo cid loo gudbo dal federaal oo dimuqraadi ah oo nidaamka xisaabta dadan la isku doorto loo gudbo iyo in ciidada la gaarin magaaladii Muqdisho ba ay jiniba maamulo oo ciidamo sheeye maamulaan dawladdu wax karti aanay lahayn waxba maamulin meereeyay ka taajirin dakhli ay soo saartaa jirin amaanka aray masuul ka ahayn toban qof oo Soomaali inay si badan aanay damaanad qaadi karin inay tiraahdo dastuurkii baan beddelo qalalaasad bilowdo oo doorasho ka hadasho horta dalka inay xasilito qawaarinta ka saarto amaan ka dhigto waa gartay dhawaan waa tii dawladda Soomaaliya ay sheegtay in la xiro kunsuliyadaha Itoobiya ee Garoowe iyo meelo kale dalka ka mid ah marka idinka dhankiina amarka miyaad ogaansanteen horta kunsuliyaduhu maxay qabtaan horta kunsuliyaduhu waxay qabtaan danaha dadyowga ay matalaan iyo dawladaha maartay hoos degreeyay oo martida u yihiin danaha dalalka ka dhexeeya horta qabtaan maarta waxay ka soo dhaca oo baartay daraa iyo u gaara oo kaliya leeyahay qabtaan maaha waa la socotaa Itoobiya xuduud dheer baa leenahay baacuska keenaya iyo koodu waa isu furan yahay waa gartay baa labada dhinac la degar oo aan midab iyo af iyo wax u dhexeeya oo kale aan jirin isku mida danaha ka dhexeeya laga wada hadlaya marka amarka miyuu idin sameeyay su'aasha hadaan ku soo laabo amarkaasi fuli maaye amarka malaba dawladda horta dawladda ma jirtaa maxaa arkayda fuli horta dawladda ma jirtaa yaa wax siinaysa maba jirtaaye xasaarad hesho maaha kaasi waa mowqifka Puntland qaraarkii ka soo baxay dawladda Puntland wuxuu ahaa inaanay aqoonsanayn hay'adihii hore ee federaalka ee luniyay dastuurkii dalku lahaa inaanay aqoonsanayn waayo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dabcan dawladdu waxaa xubin ka ah xildhibaano lixdan kor dhaafayo ka yimid Puntland oo golo shacabi aqal sare isugu jira mowqifkana qayb ka yihiin kuwaasi marka maxay idin kaga dhigan yihiin kuwaasi waxay ka dhigayeen iyagaad weydiinaysaa oo deeday shaqadoodii hayaan iyo inaanay haynin horta iyagaad weydiinaysaa sababtooda lama adeego laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga xaq ahaan u leenahay dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka labada way ku cad yihiin waxaan ku weydiiyey waxay tahay xildhibaanadaasi siyaasadeed iyada wax yar aye qodobka konton iyo afraad ee dastuurka ku beelgaarka maxaa ku qoran oo qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada hadlaya dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka laba oran baarlamaanka ka hadlaya laba oran aqalka sare ka hadlaya qodobka 142 sidoo kale laba oran baarlamaanka ka hadlaya waxa la dawladda dhexe iyo dawladda xubnaha ka marka anagu xaq iyagaan ku hadlayna xildhibaanadaas iyaga u taala waxay ka hadli doonaan iyo waxay matalaadooda meeshay geeyeen mana jiro dunida ma jiro qof la doortay oo xildhibaan ah oo intuu mucaarad ku noqday meeshii laga soo doortay haddana xasaanad jiilihii ma jirto waxay taasi cadaynaysaa inaanay horta xasaanad balahayn haddeer maadaama meeshii laga soo doortay uu maarta qof mucaarad ku noqday yaxaguu joogaya mahawadu joogaya cagaha miyuu dhulka ka qaadaya marka waa yahay inay ogaadaan inaanay xasaanad lahayn hadday konstituensigii laga soo doortay dafireen haddii waxa la leeyahay iyagii dadka suuqa jooga maanta isku mid weeye internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah